Hello friends, welcome back. ما تروح أصل فيرن دون نسيس مجي إسليرة أفاتر The Last Airbender. ونسيس الشكل اللي سأدو مع أنت هسيس وقرية تناتكي وده هيل دون تان. كدر سوى عصوبة حلا بدك كنا عطني أفرتا بشي إن سوق زبني لواتين لبدا. هذا بدأ وده سيس إن كنت أنا جدها أقولن إسكو بجانا لك سبسكرايب يكون سريع فيديو جانا على لايك سرته. سيس إن كان بلاقي سمح إنه ليش كان إني جيران أفر أود. أفرت أود نو حلا أفر قوميد وكر الدوان. قوميد أود وحول هذا إني كنترول شه وده. قوميد نو حلا ده أود يدبك كنترول كرتا. قوميد نو حيليهن أود يكون معمول كران بيها. يا قوميد أود أم بيسو ولا أود يقولكم معمول كران. هذا بفرت قوم يزود من دول بوح إلى ده أود أقاس يا أودود أنت سووا استعمال دون دور الناس ونبر برن وحاجر هالقف وما جيس لي هذا أفتار أفتار نوقف كلية أفرت أود بسكالة قوم يزود بنا أود ده وأو كنترول كرئيسة أنت سمع جهلة إن دلفانتين هذا بشيء كذا أنا روسي قلنا هل كان حكول كل منا آن سجن وأتور هنا وأنا أفتار إلا هذا الآن سجن مسن أجان إنه أفتار يا منا عايزين شيء أفتار مرة البقوم يد أيو كده شاء وهل قوم يد كلية كمرد شو مر كان أفتار سجوا أو كده شيء قوم يد الدباشة قوم يد استنشر أي قبسنا هذا لذا نحك فهمينا إن أسوأ الرين قوم يد الدب من دعيك من دنا وحوليها وحاول نكسن أفتار إن صوص عرنا مدام وآنيها سوق رتنا أن توبرنا أنت سكت معنك وحول هذين عمالك ونكسن أفتار نمدي سن وأشي كرآن وضم بينو حلسوق على وقت يكون بونا معنك نجس يلب حياة آن وحن أشي جاي أفتار السوق إنه يهاي وحن ورعنا إن الجار حلق وكور تجلها قل الدبك مدام عيدوات صوت عن عيجا أنا سق مركل اللي وداق أفتار إنه يهاي وأوكن حياة مداز وننكره وحن لي مدونا أفتار عني جنا نقدر أنا سق وين كاست وحناقة ونسيح وينيا كدي بشم بركي سويناي وتجيا سق وأولاد دولة وحن سكت تجيا مقالة وإدل سق وجرام مسكحد وسود جستو لكن نسيب درب حتان كيس كدي مآن في ملكي سويدل ولا باب إنها يا إيسو كريتو قوميدي دباشو إدل وحن سوي الرعيان قوميد الدبكة حتى لما دافع آن معني كيسن هالكاس تايوكو جيريونيا قوميد الدباش نكلي وحكسو هاري آن وأفترى آن سوي سكسارين شبركي سوينا هالمر دبل أيكوسو قدوم ميسو تاس نوع أيك إيجاي سا إسيا هالمر كنترول كنو واي ونكون حد عب بدا بدا استن بدا عادي ما هن بد برف كسر ميسنا يه هالمر نسلم فلان أودي سأفتر نما يسوي كأسو هالمر سيسن كوس جريان بقول سنة أنك سوري كنيسو وحركي نبور أدوين أو برف كسر ميسن وهم رقر حدا بورتس جوده هذا نحك صباح يا أفتار يعني آن قبته إنه سيك صباح نقوميت بيها يالها وحنا أركينا كتارا ولا كذا إذا وقتها برنيسة كده من عيك سلم فلان وحو أركين آن وقصر حبها يا بورت وين سوق هذا وحنا كينيا نقوميت دودا لين كده تنسكوا يا كرك أركاي أو أها أمريكا قوميت الدبك وحو إنه كجري مشين آه إنه وصوها يا أفتار سوء نقص السلطان كحيدا لين كده تن آن وقدم بين سوء وسوء ناحية سكين ما مكلتو ما يلا لسه وحنا ودين نسوسه هل كان تكون ماذا وحنا ليه بينا يعني صباح سوء كده تن في ملكي وعلى إذا ومروان للدلي أنا دباش يا قادة سدوا كرتان وحقو حلمي هيرك وين إبدا حبين كاستن قف كرتان من سعوني كلي شمبركي جاي إلى السعودية وحنا وما لنا حتى أسبوع إنك سوري كان ما مكلتو من عيت وحيل هذا هاي إدا إن البابي إيه سنة ضاع يا كسوري كتم عيني بقول سنة دون ده أنت نعدي كلي يا كسوارتي قوميد الدباشة أنا إسق من دستو أو خادم ويني لكن ما مكلتو من إسق إن بدن عيال الشك سنة يساوي وحن أغاني يساء أفتار كحقة إسق إنه وياه أنت إسكتيب أنا إسق قبطة يسكسي جوا كتارا عين سبرنا عين أيضا أود هذا ولي ميسن أمن سنة نيلا أنا إسق وحو أمن سنة أود أستين هلا وحن تساعس لو استعمال أود بيها وحن كل يرجلنا كتار عيد إن سمين كرتو أنت سكدي بسكو يسوع وسوا ودنا عيد من يسوع وحن نسوا أذايا قبتي أوجوا جاءن هني ما نيجسيلو ده يكون ريم قوميد بيها سكن حوليها وين لوس ورجيا أن كتار عيد ولا كذا متستو أيدي ذي يعني سكون هنجبد يسوع يسوي ودنا كتار عيد ولا كذا يعني بنان كوكو صباحا وين سكدي يا إنه كهر تيجي سكن لكن كتار عيد قل نيسو سكون هالمر عيد من يسوع يخد البيادات كأن ترن وات جراع كرتانا يوليا عيد من يسوع محل صباحا أودود الدبكة وحن بلا ما يوم قوميد بيها سحن إنه أجرعان لكن هالمر قبتو حيمانة أن وحن ليه هذا دون يسون أني جوته سكون عيد من يسوع تسكري يدون أي وحين صوتنا يعني الآن سجن وحقول أحرام مركب جديدة لكن أنا سجوا حوادك سنة ودي سدباش وحون سوق هذانا يا فرها ساس دردة ماشوا لنا يكسب حسنة وحركة السكو سجن وقولك السكن مقيني هاي ساس دردة جودها يوجليها هل من دي سوا حقونا بوق أفتار لوجش هكين عايا هل من بوق سيو سوق هذانا يا وحون نسكت سطورة يا مركب كا سكون سجى سيد وحنا قي محل المشين كيسوا ودمستر ربي لكن سجوا حوادك إلى الآن أودو الدبكة يوادك سنة لكن أنا وأكسب بتبعدها أنا سجى بضع يكود يا ربي لكن هل راح كسب جاران كتارا يورال كذا أو تشم بركيسي وينا أنت سكت بسدح دود بسرعة وحنا آدم يقومي دباش أو بربرتي هذا وكهري آن وكليه آن وحو أركي معنكي سيفك ووجع لاميد كيسا إسلام مركي نسيقوا وحناقيا حتى وحو قاري هير وكنترولي ويا أودي سأفتاركا وقدم بينا كتارا يا أسو لواني سي أيضا يعني الدجيني سي ساقا آن نسيقوا حو ليا هاي دباتنا نروح يكود عذا أني غريركي إنان كمقنا قلت مروا أنقل لكن مرة واد من دوني قلت كاسي ننقل هذا كليه وإنا برتا أودي سأفتار نمادا وحن سكود يا فتر نمدي سي إنو سوكي إيه لكن إساق ولي مو سنبران إنت سكدي مركب كسي كو بوغي وكسو حدا يو إساق صوب حسنيا ميد كاستو كورا ما أفتار نمادا بوغا استن آن إساق وحو كو غانا أودي سأفتار نمادا دورا وينو استعماله إن لو بهين أمان أفتار ذي هرة تأودو ذي ندب سوكي إسجا أنت سكدي بو إسورة عايم وحن سو أذان كيوشي أفتار يعني أفتار كي وجودن بيه وكوري إسجا قوميد هسه نوحيد جناه جسيرد أيه قصص عن وقص سيدرين مركي أمش هسه تجان قوميد هن مر وبايل ولو أي سوق هذا سات تيم كوج كوج إنه بدناه لكن قوميد هسه أفتار كود هرة هن روح أركي أنا أضمر أهات سنة بنجلس مي مركي على كتان إسجا لير إنه قصة بحاي سنة مكاس أنا سل مركي ولا وضع إسجا وحن لو جناه وسيرد السرع سيرد أنت المروء يا كتل نسائي تنو حلا ذا هتد أود لا ذا هنا نعرفته يا قوم حيا
meel hadda awood anaga ma lihiin midaas oo qoomiyadda soo weerarta anaga aan hor tagi karno laakiin aan isagu waxa u leeyahay anigu ma baan maasha inaan si joog kaliya kayoshi aan u baahanay avatarkaas to ina ogaada xogtiisa waxaan leeyahay sheeg avatarkii igu horeeyay inuu yahay sidoo kale tan ee marwo ahayd intaas kadib si ku ayaa hal mar jasiirada sanam filan oo imaanayay askartiisa wuxuu la hadlayay qoomiyadda ku noolad jasiirada suxuun ku leeyahay dagaal uma socono sidaas darteed isku day qofkan u baahanay inaad igu soo wareejisaan aan isaga banaanka ay u soo baxaya laakiin waxa la yaab noqonaysa markii la tii inuu iftiimo sanabka ay uu yaalay banaanka sanabka intan aftar kooshi ayuu ahaa hal marna aan ay la adeysaa dunida ruuxda waxaan u sheegay saqalad weyn hadda kor inuu galo laakiin loo baahan yahay hadda inuu saxo waxa leedahay maadaama aad hor u tababaran ay dunida xaaladan u soo gaartay haddana hadda si wanaagsan u tababaran way sala soco dhammaan qoomiyadda biyaha waa albaabin doona intaas kadib kooshi ayuu waxay soo dhexgelaysaa aan maxaa yeelay waxa albaabinaya ayada qoomkeeda waxaan isticmaalaysaa awooddii awoodda aan hal marna dunidan caadiga ayay imaanaysaa waxaan bilaabaysaa ciidamadii oo dhan inay la dagaalanto soo weerarka jasiirada sugun wuxuu indhihiisa ku arkay isagoo umalaysan weynaya kayoshin badankooda waa ay baabi'inaysaa ciidamadii suku u watay sugun danta waxay u kalifaysaa isaga nafsadiisa goobta inuu kala baxsado aan isaga noloshan caadiga ayuu dib ugu soo laabanayaa wuxuuna ka warhelayaa dadka dhan oo u wada mahadcelinayaan maxaa yeelay xilligii dagaalka ayaga maysan u jeedin kooshi ay wax u jeedeen aan isaga maadaama uu ogaaday qoomiyadda biyaha in la baabi'in rabo sidaas daraaddeed goobta dhan iskaga soo tegaya wuxuuna soo xasuusanayaa dunida ruuxda markii uu isaga ku jiray kooshina ay ku leedahay dadka xiga la soo weerari doono waxay noqon doonaan qoomiyadda biyaha ayaga si ula safatan waxaad ku qasban tahay awoodda biyaha in adiga sii barato dhan kale tan qaar kamida ciidamada suku ayaa isaga ka shakinaya waxaan leeyahay ninkan aftariya adiga mar hore maxaa nagu sheegi weys sukun wuxuu leeyahay adinkabaad ogaateen laakiin aabihii marna miyuusan ogaanin sukun isaga waxa u baahnaa intaas keliya in laga dhigo suldaanka xigo laakiin aabihiisa midaasta uu ogaanaya wuxuuna u wacayaa gabadhiisa yacni suku walaashiisa wuxuuna leeyahay ugu dambeyn wiilkayga waxa waaye waa nimmoobay markaa wuxuuna marayaa heer xitaa aftaar isaga uu soo qaban rabo laakiin odag waxaa arkaynaa gabadhiisa inaysa ku qanacsaneyn middaas maxaa yeelay ayadan waxay rabtaa suldaamada xigta inay noqoto si ay u noqotan waxay u qasban tahay suku labalaab inay ka howlkarsanaato dhan kale aan iyo asxaabtiisa oo iska socdaan waxay arkayaan wiil hawada sare duulaayo aan wuxuu isleeyahay qoomiyadda dabeesha inuu qof ka hara ayaa laga yaabaa isla markiina waxa u bilaabay wiilkii inuu daba galo ugu dambeyna sida uu usoo socday isaga waxa uu imaanayaa wiilkii meesha uu ku arkaayay nasiib dar laakiin wiilkan qoomiyadda dabeesha isaga kamuusa dhalan aabihiisa ayaana injineera isaga ayaana qalabkan uu ku duulaayay u sameeyay waxaan halkaa inta ka ogaanina qoomiyadda dabka aabihiisa inuu ka soo horjeedo aan cunugyara ayaa la hadlay wuxuuna leeyahay qoomiyadda dabeesha hadda ka soo jeeda annaga waa nacaawin kartaa dhan kale tan akhbaarta wiilkaanta waxay gaartay qoomiyadda dabka waxaan leeyay maanta waxa la soo arkay wiil duulaayo waxaan loo malaynaya qoomiyadda dabeesha isaga inuu ka haray marka leetana wiilkaanta mishinkiisa suku iyo adeerkiisa ayaa loo soo diraaya dhan kale tan kataara waxaa soo weeraray qoomiyadda dabka mid ka tirsan laakiin wiil ayaa ismarkiiba ka soo gaaraya ayadana badbaadinaayo kataara ayada wiilka way u mahadcelinaysaa isagana waxuu leeyahay hool ayaanu socdaa hooshiisa ayna weydiinaysa isagana wuxuu leeyahay suldaankeena qoomiyadda dhulka ayaa waxaan doonayaa isagoo dhan inaan soo dilo waxaan qaadayaa kimikayaal waxaana geenayaa qasri ugu dambeena qarax ay isku bedelayaan halkaasta aynu ku dhimanayaa isaga kataaraan wiilkan wiil wanaagsan ay u malaynaysa laakiin ayada way ka niyad jabaysaa sida uu u hadlaa markii aragto arrinkana ciida aan ayay la wadaagaysaa aana kataara iyo walaalkeed way soo raacaan si ay usoo badbaadiyaan suldaankaas laakiin meel gaaban saaxiibkiina suku ayaa ugaga soo baxaayo isaga iyo aanna in badan ayay isdagaalayaan dagaalkoodan heer wuxuu u gaarayaa magaarkana isla soo galaan suku isaga magaarka ayuu gubaayay aana isaga awood dabeesha uga faa'iidaysana waa uuna daminaaya qoomiyadda dhulka waa loo soo sheegay inay soo warareen qoomiyadda dabka oo ay imaanayaan ayaga sukuun waxa uu bilaabayaa dab isaga inuu bixiyo si uu wiilka suku u baxsado ugu dambeyna midaasta ayaan dhexay sukuuna goobta oo uu ka baxsanaya waxaan la qabanayaa adeerka suku iyo sidoo kale ta aan mid ka mid a qoomiyadda dabka ayaa halmar waxa uu bilaabayaa in uu toogto suldaanka falaar ololeysa ayaanu dhankiisa u dirayaa laakiin kataara ayaa halmar arkayso si dhammaystirna ayayna awooddeeda markaa inta u isticmaalaysaa falaartii dabka eedna halmar waxay ugu daminaysaa awooddeeda biyaha suldaanka qoomiyadda dhulkana saas ayuu ku badbaadayaa kadib kataara walaalkeeda waxa uu weydiinaya ninkii saynisyahanka ah sababtuu suldaanka u dili rabay isaga ninkii saynisyahankana waxa uu leeyay aniga naftirkeyga inaan dil marabo laakiin waan ku qasbanahaa midaan waxay u qasbaysay qoomiyadda dabka ayagana waxay ii sheegeen haddaan dili waayo suldaanka inay dili doonaan wiilkayga kaara ayada waxay leedahay waxaan dhan wayno dambeyna aan aan soo badbaadinno intaas kadib ninkii saynisyahanka wadda cabsila ayuu u tilmaamaya wuxuun leeyay waddadaas keliya ayaad qasrigii ka geli kartaan haddaba boqol sano halmar dib baan u laabano waxaana arkaynaa aan xilligaasna qoomiyaddiisa ayuu ku dhex jiray wuxuuna lahaa saaxiib uu aad u jecel yahay saaxiibkiisana yurfuli ayuu ahaa qofka mar walba garabsan jirin wuxuu ahaa aan haddaa siisanka iyo waqti xadirkan dib ugu soo laabana waxaan arkaynaa saaxiibkii aan uu yaraantiisa lahaan jiray in uu weynaaday waqti xadarka intan isaga ayaa suldaan meeshaanta ka ah wuuna aamini waa inay saaxiibkiisa yaraanta weli inuu yaryahay sidoo kaleetana uu yahay afatar labadoodana meeshaasta dagaal ayaa ka dhex dhalanaya dhan kaleetana koora iyo walaalkeed waa soo raaceen waxayna soo galeen buunto aad u cabsi badan buuntadan labadooda intay soo maraayeen hal mar waxaa ka hormaanaya bahal wuxuun rabo bahalkaasta ayagii inuu dilo laakiin labadooda gacmaha ay isqabsanayaan bahalkii qiilinayana hal mar wuu aamusaya ayagana waxay ku amraayaa inuu waddo u baneeyo bahalkiina hal mar waxa uu bilaabayaa inuu kala burburiyo buuntada oo idil dhan kaleetana aan iyo waxaan arkaynaa saaxiibkiisa hal marna waxa ay bilaabayaa inay isdagaalaan saaxiibkiisana wuxuu leeyahay afatar haddii aad tahay mar hore taa ayaa lagaaga baahnaa inaad naga soo gaarto qoomiyadda inta annaga mar walbana baabi'iso aanna wuxuu leeyay wixii hor u dhiclaa waa ay dhaceen laakiin hadda waxaan doonayaa garabna isiino si aan adduunyadao dhan u badbaadino isku day marka inay fahanto sidoo kaletana aad garab siiso saaxiibkiisa isagana waa heshiinayaan dhan kaletana waxaan arkaynaa adeerka suku isagana waxaa loo sii waday xabsiga laakiin halmar wiilkii suku ayaa imaanaya isaga ayaana ka badbaadinaya ciidamadao dhanna waa ula dagaalaya sukuna sababtu adeerkiisaan ugu jecelayaan wax kale maahan aabihiis mar walba uu isaga soo ceriya ama uu ciqaabaayo qof kaliya ee garab siiyay waa adeerkiisa aabihiis mar waxaa jirta boqortooyada uu ka soo saaray
لكن أدير كيس أدب هو عليه أنا كتارة ولالك دوا إسرع عين وحن سوى أدايان قميد بيها أنا كتارة ولال الله وحن ليها رنانت وقدم بين واد برتسيد بيها أود دل استعماله كتارة أيضا حقا وسحرفين سوى حن لدبوج أوجي كان كبرت وحين ما أنت سكت بيها أركان دول هوست وضع أو جبنايو أيضا وإسود جان سوى وفيريان دوا تدل دول كاس كجرتة لين مش جوجا إن ودينا سدى وحوجران لين كاس تنسى وحوشي جان حقيقة وحن ليها دور جرو حن سوى الرن بهالواوي حضرت أنا وحن سوى الرن قلاد الدبكة أفتر أنا إسكن وحوشيرنا بهالملاه إنه كده وياه لين كده تنسكو ولا شيء سين أركان أيضا عبيدة إله ليس وحن لدى ولالك يسكو كل يوم سوى وكر لين كاس أنه حلو بهين أدمشين كان أتقاب يجدك عبيدة ووكا وقلنا وحن ليها لبدي نقفك أفتر إيه كانوا كاس يعني قدون السلطان كان يجوح يكرسي يجينا كوري يقدون لسه عن السكو إنك تقول استعدنا وأذكر تام حيا المركان أنت قطري ونقطة إسا أيضا من دست وأيك حنا جنسا لانك لاتنا ان اسيق بالك سيد اورها دينا وادالي ابين كان اسيق وحق اغليا ادو نيد الروح ده وحن اوغانا اسحابتي سدي واتينا هيستو كارا ولالك دو حاركنا الروح دي سنه لكل ميسد دبعو وحن كل هذا بال وين او دباتي سنه يا جيري دباتنا دا كدول قادنا ادي وا او دين دونا ان بنيد الروح انت او كو جدي جير وحو اركايا كتارا اي هويدا ان اسكو فرحسنان جيرين ابين قوميد دو حسو ريسو قوميد دبكا دغال وين انا مش هستك دعايو هل مرنا وحا بلاون ايسو كتارا هويدا ان اي قريسو لكن نسيب درن كتارا هويدا ان اي او مانا اي كترسنا قوميد دبكا هورتيدا اينو كو غبيا اسغا سلمركن بالا اي اسو دبانا aan xadintaada ayuu nagu faa'iideysanaya sidaas nagu gudeeda ayuu ku galaaya dhanka la tan kitaara walaalkeed xasuustiisa ayuu fiirnaaya aan wuxuu arkay kitaara walaalkeeda oo dhageysanaya hadalka aabisi adeerkiisa waana markii ay dhahayeen isaga wax uu ku oolan yahay malahan yaani waa maxamed tare isagana qof iska ma elin karo isaguna xadintaas tu ku jiro baalkii ayuu maana waa uu ka faa'iideysanaya gudiisa ayuu galaaya hadaa baalkii inta muxuu yahay aan isla markii su'aasha jawaabteeda inuu raadi ayuu u kacayaa wuxuu dib u laabanaya boqolkii sano waana xilliga ay jirtay boqortooyadiisa dabeesha maxay halkaas tahay uu ogaaday inuu baalka ku nool yahay baalkiin wuxuu leeyahay wax walba aniga aan lahaa ma ii keenta anna wuxuu leeyahay waxa ku keenay malahan isagii baalkiin dagaal ayaa dhaxmaraya kadib aan isaga goobta isku ordaayo waxaan u tagayaa macallinkiisa kadib macallinkiisa uu xiiso qaba ayuu laabta gelinayaa isaga macallinkiisa waxa uu leeyahay waan kala fogaanay mooyaane ilaa hadda sidii aan ku jeclaa isagana baalka ayuu wax ka weydiinayaa aan isaga macallinka ayaa wax walba u sheegaa wuxuu leeyahay sida inta waxay dhacday xilliga uu jiray afaatarka adiga ka horeeyay afaatarkaas tan waxa uu ka dhashay qoomiyadda dabka isagana wuxuu wax ka xaday baalka adiga aad soo aragtay haddana adiga waxaad qasbantahay si aad wax walba u xaliso in aad aado qoomiyadda dabka aan isaga waxa uu leeyahay baalkaas tadan alaabta suuciye saaxiibadeena ka bixi doona macallinkiisa waxa uu leeyahay ha intaas kadib aan isaga waxa uu ka soo baxay dunida ruuxda si saaxiibadiisa uga saar baalkaas tan halmar waxa uu bilaabay inuu aado boqortooyada dabka qasrigoodan dhudhumasho ayuu ku galaayaa ugu dambeyn nin ayaa arkayo ninkaas taayan u sheegay baalkaas waxyaabaha uu doonayo wax kale tinaysan ahayn oo uu doonayo walax ay lahayd hooyadiisa kadib waa uu soo wadaa wuxuu ninkeenayaa keedka ninkaas taa afaatarka ayuu raacsanaa isaga inta kale tan way kasoo horjeesanayaa maadaama ay arkeen ninkii wanaagsanaa boqortooyada dabka dhashina waxa uu leeyahay aan hooshaada sii wada dadka aniga ayaa ka difaacaya aan isaga dunida ruuxda ayuu dib ugu laabanayaa mar kale wuxuuna la kulmayaa afaatarka isaga ka horeeyay afaatarkaasna waxa uu sheegayaa sheyga uu kasoo qaatay baalkaas aan isla markii dunida caadiga ay dib ugu soo laabanayaa wuxuuna raadinayaa walaxdii laga soo qaatay baalka waa uu helaya laakiin si dur dhaxda intuu maraayo sukuu adeerkiisa ayaa qabanayaan aan isaga waxa uu leeyahay hadii aad doonaysan aniga waan raacayaa laakiin ugu horeen saaxiibadeeda aan badbaadsado sukuu wuxuu leeyahay badbaadada qof kale intaad ka fikireysa adiga ayaa daciif noqonaya hadalka sababtu u dhahayn wax kale tamee in xasuus ayuu galaya waxaan arkaynaa mar inay jirtay sukuu aabiisa inuu isku diyaarinayo dagaal uu gali rabay wuxuuna ku leeyahay isaga madaxdiisa dad iyo waa inaad iga hormarisaan sukuu aabiisa ayuu hadalka soo dhexgalaya wuxuuna leeyahay dadkeen inaan badbaadina ayaa loo baahanyay inaan iska hormarino looma baahna aabe aabiisana hadalkaasi aad ayuu uga xanaaqayaa haddaba xasuusta haddii aan kasoo laabano sukuu aabiisa ciidamo uu soo dirsada ayaa ku dhaxda u galaayaan ayagana aan ay kala wareegayaan aan isaga sida ciidamadaas u wadaan xabsiga ayay dhexdhigayaan habeenkiina qof maaskar qaba ayaa xabsiga imaanayo si uu usoo daayo aan ugu dambeyna uu ku guuleysana waxa uuna kasoo furayaa katiinadaha waa uu soo waday aan waa ula yaabanaa qofkan soo badbaadiyay laakiin yaabkii yaabkiis waxa uu yaabayaa markii uu arkay qofkaanti inuu qof kale ahayn uu yahay bisikuu aana wuxuu leeyay sikuu maxay isoo badbaadiyay maxay labadiin cadow ayaan isku ahayn mise aabahaada iyo dadyow kaleeta adiga waad ka wanaagsan tahay sikuuna wuxuu leeyahay aniga doqon maahi laakiin waxaan rabaa aabihiga adiga gacanteedina kugu rajaysay suldaanka xiga aanu noqdo marnabana ha u malayn labadanna saaxiibna cadow ayaa nahay ilaa hadda intaas kadib aan isaga waxa isku dayaa inuu baxo laakiin sikuu waa hor istaagaa labadoodan dagaal weyn ayaa dhex marayaan aan isaga laba ayuu ka keenay sikuun dhulka ayuu ku dhacayaa aan sikuu ayuu la hadlay wuxuuna leeyahay dhaawacan kusoo gaarsiiyey waxaa ka daran dhaawaca qalbiga kaaga yaalo haddaba hadalkaas micnihiisa si aan u fahanno bal dib aan u laabanno waxaan ogeyn ajantaha dagaalka inuu aabihiisa uga horimaaday sikuu sidaas darteed wiilkiisa ayuu ballansanayaa aabaha waxauna bilaabayaa inuu ciqaabo sikuu isaga naftirkiisa aabihiisa uu u adeegsan karay awooddiisa laakiin abnima ayuu ku xishmeynaya halana aabiisa dhulka ayuu dhigaya si xun ayuuna u garaacaya wiilkiisa wuxuuna ku leeyay badbaadinta dad kale ta aan badbaadinayna annaga ayaa daciifnimo inoo keenaysaa intaas keliya inukuma ekaanayo wiilkiisa ayuu isha ka guwaayaa xitaa maalin sikuu inta isha xanuunaysa aabiisa ayaa u imaanaya wuxuuna ku ridayaa xukun mid kaasto ah ilaa uu kasoo qabanaya afaatar inuusa dib ugu soo laaban karin boqortooyada haatanna sheekada iyo waqti xaadirkan dib aan ugu soo laabanno aan isaga sikuu waa uu kasoo cararayaa ugu dambeyna waxa uu imaanayaa baharka wuxuuna siinayaa walaxdiisa bedelkeedan waxa uu ka codsanaya qof walba xusuustiisa inuu usoo celiyo sidoo kale tan dadyoogu uu usoo celiyay jacaylka hore isugu hen
keni jireen balkeen balintiis uu oofinayaa saaxiibadiisana uu caafimaadayaan intaas ka dibna ayagu waxay isku soo raacayaan boqortooyada biyaha aan si qurux badan ay halkaas tii lagu soo dhabeynaa maxay boqortooyada waxay ogeed boqortooyada dabka inay ku soo duul doonto gordo haddartan madama aan uu maal ayagu waxay aaminsanayeen dagaalka inay ku guuleysanayaan dhanka la tanaasi ku walaashaysan arkayna aydan tababarka ay wadatay maal maalinta ka dambaysan awooddeeda sida ugu si tarmeysay ayad waxa ay noqonaysaa qof aan waxba laga qaban karin abeedan gabadhiis mar walba uu niyad jabinayo wuxuun leeyahay dadaalkan dadaalka wanaagsan ee leeyahay midaas tan qalbi jab ay ku hayso ku walaashis maxay la in badan ay ayada dadaalaysa maalna waxa ku fikiraysa abeed ayada inuu nabi yahay maxay waxa uu doonayaa wiilkiis inuu ku rajeeyo boqortooyada laakiin waxa leedahay wiilkaas taniga ayaa ka wanaagsan inaan ka awood badan aan waa cadeyn doona dhanka tan aan boqortooyada ula joogay ahad boqortooyada biyaha ayagu waxa ka cusanayaan dagaalka soo socda isaga garab inuu siiyo laakiin aan dadsiga oo ku cudur daarna wuxuun leeyahay ma awood maxay wali waa aan yarahay sidoo kale tan ma awoodo dagaal inaan galo ayagana midaas taa ay ku xumaanayaan laakiin uma muujinayaan dhanka tan isku walaashis ay u toobarinaysaa xitaa ayada heer waxay gaartay dabka ay ka gudubto korontana ay gacmeeda ka soo saarto abeedan midaas taa markii uu arkay isaga waa uu la yaabaya wuxuun leeyahay reer dab aan ahaan yar korontada dadhaleen beelo waayo intaas kadibna ciidamadiisa ay ula hadlayeen wuxuun leeyahay qoomiyadda biyaha waa in la weerara ayagana markabyaashooda ayay soo qaadanayaan waxayna soo galayaan badda intaas kadib abaan duulaha dagaalka ayaan arkaynaa isagana wuxuu ka mar qaadanayaa adeerka suku intaas kadib qoomiyadda biyaha ayaan arkaynaa ayagana in loo soo socdo markii ogaadeen waxay bilaabayaan inay isii diyaariyaan laakiin kaara ayadu waxaa loo sheegayaa inay gabdhaha meesha inta ka dagaalameen ayadana waxay leedahay gabdhaha inay dagaalami karaan waa cadeyn karaa isla markiina ayada tijaabo ayaa lagu bilaabayaa ugu dambeyn waxay cadeynaysaa ayada dumarka xitaa inay dagaalami karaan sidoo kale tan dagaalka inta ayaga xitaa uu u furan yahay dhanka kale tan adeerka suku ayaan arkaynaa isaguna wuxuu leeyahay qoomiyadda waxaan doonayaa inaan ciyuu u tegin waxaan rabaa bishan iyo toban markii ay tahay habeenkaasti inay aad maxaa yeelay habeenkaas bisha waa ay buuxdaa ayagana awooddooda ugu faraha badan bisha ayay ka helaan intaas kadib bisha markii ay buuxsanta ayaga dagaal ay ku soo qaadayaan qoomiyadda biyaha aan isagu waxa soconaya kiyoshi waxa ay ku tiraahday waana markii ay dhahaysay dadyowga kala fiirin ee kaliya waxaad raacdaa dadyowga wanaagsan waa kuwaas kuwa awooddaada u baahan sidoo kale tan awoodda dartooda lagu siiyay ana wuxuu go'aan ku gaarayaa dhibaato kale tanaysa dhiceen sidai familkiisa oo kale tan dadka inta aana loo baabi'in intaas kadib biyaha ayuu galayaa wuxuuna la soo baxaya awooddiisa afaatarnimo hal marna waxa uu isku bedelayaa bahal weyn dhammaana waxa uu baabi'inaa oo dhul ku darayaa qolada dabka maadaama ayaga ay soo qaadeen weerarka ayna ka qaldanaayeen qolada biyaha dhan kale tan sikuyo waxaa isdagaalaya abaanduulihiisa sikuna isaga waxa uu leeyahay keliya aabihiga ayaan u dagaalamayaa markuu abaanduulaha dil rabina isaga abaanduulaha ayaa la hadlaayo wuxuun leeyay aabahaad adigu iskaa soo dheereeyey dagaal been aynu kugu mashquuliyay laakiin walaashaada maalin walba ayuu niyad jabinayaa si ayadu u sii tababarato heer maanta xitaa waxay maraysaa beeka bower in soomaaliya camal gacmeeda saaxib san ma uusu sarus dab wuxuun rabaa boqortooyada idil walaashaada inuu ku wareejiyo waana sababta adiga kuu soo dheereeyey xitaa sababta adda ku dilara wax kaleta maahan ee aabahaad ayaa ugu soo amray adiga inaan ku dilo sikuna abaanduulaha halkaasta ayuu isaga ku dilayaa dhan kale tan gabar ayaan arkaynaa ayadan waxa ay leedahay habeen ayaa xanuunsada bisha ayaan lagu daaweeyey gabadhaanintan waa gabadhii nolosha ruuxda lagu soo arkaayay markaastana ayada ruuxdeeda waxay ahayd mid dabaca waana gabadhii uu la kulmayay kataara walaalkeeda haddan mar kaleta ayaa ayada is arkeen waxay leedahay bisha caawa aniga ayay ii baahan tahay isla markiina khuraafaadkooda ayay hor u gelayaan hal marna gudaha ayay u gelaysaa biyaha kataara walaalkeeda inuu celiya ay isku dayayaan laakiin ayada kama yeelayso dhan kaletana aan isaga weli wuu xanaaqsanaa sidoo kaletana waxa uu raadinayay keliya qoomiyadda biyaha qoomiyad aan ahayn oo meesha inta joogto ugu dambeyn bisha mar kaleta ayaa caadad ka leexanaya laakiin aan xanaaqiis isaga mid degaya ma uusan hayn wuxuun isku bedelay bahal weyn midkaasto ma soo jeestaa isagana hal mid keliya ayaa ku taagnayd midaasto ah sid ku burburin kartaa qof walba oo dembiile ah kadib kataara ayaa la hadlaysa waxaan leedahay aan adiga qof aad wanaagsan ayaa tahay anagoo dhan waadna caawisay sidoo kaletana dartaada ayaan ku badbaadnay waan hubaa adiga haddii aad sida inta kusii socoto inaad noqonayso qofka adduunyada loogu jecel yahay haddana wax dembi maadan samayn inaad ka shalaydan looma baahno maanta wixii ka bilowdan anaga ayaa kuu noqonayna famil oo famil la-aan ma tihid aana ugu dambeyn xanaaqiis isaga sidaasta ayuu ku laakiin haddana waxa uu kontrooli waynayaa awooddiisa waqti aynu ku qaadanaysa afaatirnimada inuu ka soo laabto kataaraana ayada hadalka ma joojinayso waxaynu isku dayaysa marmar ka dambeysa isaga in ay dejiso intaas kadib aan isaga waxa uu leeyahay qof walba oo dhinta aniga darteeda ayuu u dhinta maxaa yaal dadkan qofka ay raadinayeen waa aniga laakiin aan isaga waxa loo sheegay waxaasto dhan inaysan jirin sidoo kaletan dadyowga inta ay colaada hore ka dhexaysa waxaan intaasta loo raacinaa isaga wax wanaagsan inuu sameeyey sidoo kaletan uu caawiyey qoomiyad laga tiri badan yahay dhan dad iyo sidoo kaleta dhan hubba aan isaga waxa uu leeyahay wax walba hore usoo mara aniga waan iska hilmaamay waxaan diyaar u ahay tababar cusub inaan ugala dhan kale tan suku iyo adeerkiisa ayaan arkaynaa labadoodan waa ay badbaadeen laakiin waxa ay sameeyeen ayba garan la'aayeen maxaa yeel midna walaalkiisa ayaa khiyaanay midna aabihiisa ayaa khiyaanay sukuna aabihiis khiyaanadaas marna isaga ma uusan ka filanaynin qalbiga ayaana ka taabatay dhan kale tan suku aabihiis warbixin ayay soo gaarisay waxaan leeyahay boqortooyada biyaha anaga kama aanu guulaysanin ciidamadeenna waa ay burbureen qof walba suku aabihiis midaasta markii loo sheegay wuxuu ka cabsanayaa in uu xanaaq laakiin suku aabihiis ma xanaaqaya bedelkeedana waa uu dhoola cadeynaya wuxuun leeyay midaan siyaasada aan la ciyaaraaya ayay ahayd afaatar mana aan rabin boqortooyada biyaha inaan baabi'iyo maxaa yeel macquul maaha ayagu waa biyo anigan
ان دب ايانا هدي كلولي ام هدي قوبيهم بانغ و اين دمين كران لكن تاس بدل كده اني خر شكل تا ان سمي غبديدا ايان ادر بقورتويدا دولكا بقوركي قوميدا است اوتلنا ايان اسي ولا سو قبتي غبديدا ايان بقورتويدا است لوريكت ان كلاتن وحلو شيغا ويلكي سكو ان انول اي غير من نبا لوغي هين انسغا ابا سكو نو وحو ليه دديو غد ايفكا دونيدا ان سي سارنادان لو مبان امرنا وحايدن كوسيناي سكو حتا قفكي اركو هور انو كديل اسغا ان كلاتن سكو لا شي سيدي افرح سنيد محيلو حقي قبستي بقورتويدا دولكا كلين وحو قبستي ايد اوديد دمات كسيسن كن وحا اركينا سكو ابيس او دحايو غدو وحا دحي دونت انو نسو هور مر دغا خول ايو ميد كاستو انغا اود سايدا ان كيهلي دونا اود استن وحو قبسن دونا دونيدا او ايدن سيسن كينا افتر ذا لاست اير باندر هلكاستا يو كدمانيا اوكي دوكي داود انت بحين سكو جنرال سبسكرايب انو كوساريان سدو كرتن فيديو غا لايك سار دنكا وسي كومنتينغ نحنو لو دكتا قصه سيسن كان سدا اي كولاي ان سو فلوغر انستغرام كالكاستا ان كودا شيكن سن دونا لينكي جي سحكو بين كرين دونا كومنتينغ غوري فيديو غا يوزر نيم كاكو استعمالو ميد كاشاشيت سار هدا بلا في اون وي اوان بيس الله.